xildhibaan Maryan maxaad leedahay? Halkani waa deegaanka Sugsugley ee galbeedka magaalada Boorama. Maanta waxaa la keenay 4 booyadood oo biyaha, waxaana biyaha soo gaarsiisay xildhibaanad Maryan Awdal geelle oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka Boorama ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Biyahan ayaa waxay Maryan ugu tala gashay dadka deegaankani ku nool, kuwaasi oo biyaha baahi weyn u qabay maadaama lagu jiro xilli Ramadaana oo weliba roob yaraani jirto. Maryan halkaas ayay ku sugan tahay gurigaasi soo jeeda, iyada oo weliba lugaynaysa ama sacagteeda maalaysa si ay biyaha u gaarsiiso dadka deegaanadaas ku dhaqan, xaafad walbana ay iyadu dul tagayso. Waa musharaxad golaha deegaanka Boorama. Waa xusid mudan in musharax xildhibaanad Maryan geelle ay sidoo kale biyo gaarsiisay deegaankaasi teexadi ee galbeedka Boorama. Dadweynaha deegaankaasi ku dhaqan ayaa waxay sheegeen inaanay 2 maalmood biyo helin, hase ahaatee ay ku war heleen Maryan oo booyada biyaha horkacaysa. Dadweynahaasina ay farxad ku qaabileen dadka ku dhaqan deegaanadaasi teexadi iyo Sugsugley ayaa iyaga oo warbaahinta la hadlaya waxay yidhaahdeen in ay heel iyo hoob la garab istaagayaan musharax xildhibaan Maryam Sheekh Daahir Geelle, maadaama ay soo xasuusatay isla mar ahaantaasina ay u geysay wixii nolosha ugu muhiimsanaa oo biyo ah. Biyuhuna waa lagama maarmaan, waana ta loogu baahi badan yahay xilligan aynu joogno oo lagu jiro xilli abaare iyo Ramadaan isbarkan. Maryan Awdal Geelle oo xildhibaana ayaa noo keentay 4 booyadood oo biyo ah Sugsugley haddii aan nahay. Sida oonkan haystay way naga soo gaadhay, waan ugu mahadnaqaynaa. Ramadaan weeyaan haraad baa jira, xoolo iyo dadba la ooman yahay. Waa in ninkii biyahayaaba nala soo gaadhaa biyaha. Hadda ninkii anaga wax noo qabtuun baan wax u qabanayna, ee ku kale anaga waxba u qaban mayno. Kii nala socda ee waayaha iyaga og, uun baan anaguna waayihiisa ogaanayna. Oo walaashay inantaasi, laakiinse maxay ahayd, aad baan ugu mahadnaqaynaa halkay ku dhalatay ee Sugsugley iyay 4 booyadood oo biyaha keentay. Alxamdulillaah rabbil caalamiin weeya, waa bilan Ramadaan. Maryan Awdal Geelle xildhibaanada biyaha noo keentay, waan mahadnaqaynaa. Allah ugu mahadnaqay Ilaahay oo dhib yaraya hawlaha siday noogu keentay biyaha xildhibaanadaas. Waan ugu mahadnaqaynaa walaashay Maryana, 4 booyadood biyo ina soo gaarsiisay, haddana waan ugu mahadnaqaynaa, waan u garab istaaginaa hadii jir hooyo iyo hiib waan laag joognay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ife Cumar Cilmi, waxaan anigoo ka mid ah guddida siteexadi oo ku hadlaya afka guddida siteexadi. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay, mar labaad waxaan mahad celinaynaa Maryan Cashada Daahir Geelle oo maanta anagoo aad iyo aad ugu baahan biyahaas noo keentay. Waxaan ku weysiisan la xaqiiqada aniga guriga horta waxaan ku weysiisan maanaysan biyo la'aan darteed. Dadka siteega degan aad iyo aad ay biyo ugu baahan iyo waxyaalo kale oo aasaasiyaba, laakiin nolosha u daranba waxay biyo la'aan. Anagoo guriga baan badda ku jirta, haddana biyo ma haysto oo imaba soo gaaran biyaha Boorama jooga. Ya marka wallahi maanta xaaladaan ku jirnay iyo biyalaantaan ku jirnay inantaasu dadka aad bay soo gaadhay, laakiin waxaan u sheegay dadka iyada lamida ee gobolka jooga ee maxayde musharaxiinta in maamulka inay dadka biyo la soo gaadhaan. Dad baahidoodu badan tahay baa jira, dad curyaamiina jira, dad biyaha baa shuban karin baa jira, lacagtii ayaa booyadihii lagu waayay biyo. Marka waxaan leeyahay inantaas Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Anoo ku hadlaya guddida xaafadda, magacayguna yahay Aamine Yuusuf Nuur. Waxaan ka hadlayaa baahida dhex taalla xaafadda siteexadi. Idina ma ogo Ilaahay unbaa maqan, ceelna uma qodna dadka qaarkood, cidna uma maqno Ilaahay mooyaane. Waxaan u sheegaynaa xildhibaanada isa sharaxaya iyo kuwa imika meesha joogaba inay xaafadda ka warhayaan oo dhibaatadooda ogaadaan. Waxaa noogu daran biyalaan, waxaa jira dadan waxay karsadaan ba haysan, curyaamiin baa nadhex jooga, dad baahan baa jooga, intaba inay ka warqabaan baan u baahanahay. Inantaana waxaan leenahay xasanaadka miisaanka Allah ugu daro Maryan Sheekha, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Allah u cusleeyo, halkay ka soo saartayna mid khayr qabta Allah u geliyo. Waana la garab taaganahay hoo iyo hiiba waan la garab taaganahay annagoo ah dumarkii xaafadda siteexadi. Ilaahay mahadcelinaynaa inantaa Maryan
biyo anagoo haraadan bay biyo noo keentay. Waxaa Allah waxaan ku weysaysanaa weynay khayr Allah siiyo xasanaadka khayrka Allah ugu miisaamo. Biyo waa inoogu darnayd iminkana ha iyo heyban waxa la taaganay inantaa Maryan. Anu magacaygu rooday yahay ka tirsan xaawooyinka siteexadi. Waxaan horta mahad Ilaahay baa iskale mahad labaad walaashay Maryan baan u mahadnaqaynaa ay noo qabatay halkii ugu darnay noo keentay. Horta biyo waa shay ugu horeey daruuri ah nolosha lagu nool yahay. Waxaan leenahay gabdhihii baan arkaynaa raggiina tolow aaway baan leenahay halkii ugu darnay gabadhii baa keentay Maryan. Marka inta in ka fiican waan ka rajaynaynaa insha Allah baryaha Ramadaan miisaanka xasaradka Allah kuu saaraan taaganahay. Inamadayda dumarkii way naga badiya ragga kunimey baan leenahay dumarkana hore u socda baan walaashay Maryanna hiil iyo hooyo cod iyo taageero baan la garab taaganahay. Gabadha Xildhibaanada noo keentay way ku mahadsantahay intay noo keentay. Waxaan ku dhahday biyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aad baan ugu taageersanahay cod haday nooga baahatana waan siinaynaa. Shacabku waxa ay aaminsan yihiin ciddii wax ku qabata ee baahidaada dareemi karta ayuunbaad codkana siin kartaa. Maryanna waxa ay kaga horreysay tallaabadan qaar badan oo Xildhibaanada oo rag iyo haweenba isugu jira, misana gobolkani Awdal ka sharaxan, kuwaasna looga baahan yahay in ay raacaan dariiqa ay Maryan u jeexday. Biyaha ayaa loogu dhaaminayaa dadweynaha deegaanada isku dhaqan. Biyahani waxaa ku deeqday Xildhibaan Maryan Sheekh Daahir Geelle oo ujeedo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee wadani oo ka mid ah haweenka musharaxiinta ah ee gobolkani Awdal. Waxaana maanta ugu talagashay in ay biyo ay gaarsiiso deegaanada magaalada Boorama ku teedsan, biyahaasina ay dadku baahi weyn u qabeen. Horta Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay halkan maanta inagoo nabad qabnay, inagoo caafimaad qabnay isugu keenkeenay, mahadda Ilaahay baa iska leh. Horta waxa weeyaan waxaan maanta halkani aanu nimidnay baahi Ilaahay baa baahi lama dhamayn karo, lama koobi karo, maadaama maanta markaan sidaa wax loo eegay maanta baahidii ugu weyneyd ay biyo tahay ood indhihiina ku arkaysiin. Aanaad maxay ahayd dadkii ma ahayn xoolihii mahayna dadkii had arkaysiin sida u daateen haraad. Halkaasaan maxay ahayd inaan ugu talagalay inaanu dadkayaga haraadka halkaa wixii aan qaano awoodi karno aanu keeno kana daalimayno waana wadaynaa waana wadi doonaa. Waa nuux Kadiye, Boorama.